ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk soomaaliya xamse cabdi bara ayaa waxa uu shir gudoomiyey shirka golaha wasiirada ay maanta magaalada muqdisho ku yeesheen kaasi oo loogu gogol xaarayo sidii loo fulin lahaa heshiiska golaha wadatashiga qaran ay muqdisho ku gaareen taasi oo ah doorasho qof iyo cod a ra-isul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay in xukuumada loogu fadhiyo dhaqangelinta heshiiska hanaanka doorashooyinka oo fursada kaaliya o ah shacabka soomaaliyeed inay go-aamiyaan hogaankooda حكومدا ايا واحا او تلمامي ان واجب اي هاي حرين تد دالك ايا دادك سي اي او حقوق سياسة ديد فرصدنا او غو هلانا الوزارة حمزة عبد برا ايا سيدو فري وزارة دها. ان اي كاقب قاتان دقالك كدن الشباب سيدو كلا نا وجي غلا بادا اي دقالك الشباب لغو جي رو سيغدا او غو دقسيها بادانا لو بلابو واحا او نريز الوزارة ها تلمامي ان ابنگ او يهي اجند قرانا يهي در gelyo dhammaan xukuumadana ay bilaabi doonaan wejiga labaad ee dib u xoreynta goobaha al-shabaab kaga sugan yihiin sidoo kalena waxa uu faray wasiirada inay hogaan u noqdaan o o ayna tagaan furimaha hore ee dagaalka ra-isul wasaare xamse cabdi barr ayaa sidoo kale waxa uu hadalkiisa ku darayaa in xukuumadda dan qaran hadafkeeda uu yahay inay noqdaan kacaan siyaasadeed oo cusub a sidoo kalena ay ka, ka qayb qaataan sugida amniga dalka nabad kusoo celinta deyn caafinta dastuurka oo la dhammaystiray iyo geedirays iyo deegaan barwaaqo leh oo dalka la geeyo mariyan cali nuur maariza c b a t v muqdisho